sida uu bartiisa Twitter-ka ku shaaciyay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka golaha shacabka ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan sirdoonka iyo kuwa booliska ayaa la wareegay gabi ahaanba xarunta Fillaar Hargeysa oo ay ku shaqeeyaan guddiga doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa qoraalkiisa ku sheegay in ciidamada booliska ah iyo kuwa NISA ee xarunta Fillaar Hargeysa la wareegay uu hoggaaminayay taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Maxamed Xasan Xijaar. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in dhammaan shaqaalaha golaha shacabka loo diiday inay galaan xarunta Fillaar Hargeysa, halkaas oo ay guddigu ka wadeen howlo loogu diyaargaroobayo doorashada gudoonka golaha shacabka ee la filayo in berri ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada boolisku ay ku amreen xogayaha golaha shacabka inuusan kaarka aqoonsiga siin karin xildhibaanadii dhowaan lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Maalinta Barita ah ayaa qorshuhu yahay in doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka qabsoonto teendhada Afisyoni ee magaalada Muqdisho, hase yeeshee waxaa muuqata inay dib u dhici karto haddii uu sii jiitamo isqabqabsigan ka dhashay doorashada xildhibaanadii lagu soo kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey ee gobolka Gedo. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.